كنت وناكسن صاحب يا الملك استاذ جوكتان وعبد الله دين الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ويتا أي أحد مركي عن جنرال كيجان سوق لي برنامج عن كجا هالليو فرسموين كجعنتا فايدوين كيقول لي ذهب الشدينا كارهام وحن كل رجلين برنامج كاس اللي يردنا الصوماليات بلنا يوحون إسكجد ضيان أما إبرتان علمية ذا خصابسا وحيالها جعنتا لجا سمايو arrimaha noocaasi inta badan bulshadeena waxa aad wacnaha ay ugu yartahay dadka farsamooyinka gacanta ka shaqeeya walow ay jiraan dad badan oo kale oo ku najaxay ku faa'iiday oo muddo dheerna ka soo shaqeynaya shaqooyinkan farsamooyinka gacanta oo shaqooyinka aad loo liido bulshadeena ayaa waxa dareemaysa hadana inay tahay waxyaalaha lagama maarmaanka u ah asaasiga u ah marka dhismayaal waaweyn laga dhisay deegaanadeena oo kale waxa la ii sheegay dhismayaasha faraha badan ee dalkeena ka socda dadka korontada iyo tuubooyinka biyaha iyo kuwa bulaacadaha galiyaba inaysan Soomaali ahayn soo cajiib maaha marka waxa muhiim ah in farsamooyinka gacanta noocan oo kale ah aad loo badiyo la dhiirigeliyo haddaba falcelin gaar ah oo siyaalo gaar ah soo gaaray ayaa waxay ii sheegeen iguna dhiirigeliyeen mar kale inaan isku dayo wax ka duwan wixii hore aan u sameeyay lightkii hore aan sameeyay oo ahaa light runtii aan box afar gees aan ka sameeyay oo waliba aan gulubyadana afarta gees aan kaga taxay kuwaasoo isku day uun ahaa ayaan waxaan jeclaystay mar kale inaan sidii hore si ka duwan aan u sameeyo sidii hore si ka cajiibsan sidii hore si ka qurux badan oo ka macquulsan haddaba waxaan jeclaystay inaan mar kale si wada jir ah u wada sameeyno barnaamijkii hore barnaamij ka wanaagsan وإسلام نالكي يقولوكي اللايتكي لكن سوحن أسمينا نقاب بروفيشنال إن شاء الله وده صعد ونكسن إن شاء الله بإذن الله الكريم هيجد لنا هذا سنقرأ إذا خبضته يقب قاعدة يقرأ له هذا برسي مركني هذا أنا بتحدري إن صاحب يرسل أركتان وحن استعمالنا إسلا أجبكي إن يروح كلام وسو كرديون بوكسكا وبوكسكيون برسي وحكي قدوين هاي كانوا متفتسن oo aan doonayna inaanu u jarjarno si farshaxanaysan kan waa maqaskii aan doonayna inaan boxka soo ku goosano kuwani waa soqotyadii waalada waan ku dalka ay galiyeen ayaa laba gulub kan waa daaradami hore ayaan soo shidnay soo sharaxnay iyo xarig koronto oo dheer sida xasuustaan barnaamijkii hore xariga aad buu igu gaabnaa balse iminka xarig dheer baan soo diyaarsaday halkan yaala kan waa kooladii ugu talagalay xariga inaan ku xiro meelaha u baahano kana waa kii xariga ku googoosanayay aan ku diirayay tan waa koolo waa glue stick waxaan ugu talagalay in aan agabkan igu cusub oo aan hadda isticmaalayo iyo boxka inaan isku dhajiyo waa foil waa baasha cuntada marka la foorneynayo lagu duubo way siba hilibka oo kale tanina waa warqad iyaduna transparency ah aan ugu talagalay haddii iftiinka nalkiisu uu badan yahay oo kale inaan afka hore kaga xiro si macnaha iftiinku uu noqdo iftiin aad u degan oo muuqaalkaagana si wanaagsan u soo saara halkan waxaan ku haystaa mastarad iyo qalin oo aan ugu talagalay boxka markaan gooynayo inaan cabir wanaagsan oo isu dheelitiran inaan sameeyo qalabka waa inta haddaba mar kale waxaan baraarujinayaa dadka doonaya inay barnaamijkan oo kale isku dayaan oo sameeyaan waxun noocan wax kale ku saabsan haday doonayaan inay dhalinyarada ay isku daydo oo kale waxaan mar kale aan idin xasuusinayaa korontadu aad ay u dhib badan tahay waa halis nolosheena iyo nafteena oo dhan bay halis u tahay marka waa inaad aad uga feejignaatid waxyaalaha aad ku sameynaysid marka aad isku dayaysid inaad barnaamijyada noocan oo kale ee wixii gurigaaga ka hadlaysan oo kale marka isku dayaysid inaad sameeysid waa inaad aad u feejignaatid haddii aad awoodid waxaan waliba kugula talin lahaa inaad waqti yar isbuuc ama laba isbuuc aad tababar u soo qaadatid korontada si aad gurigaaga iyo goobtaada shaqada oo kale iyo meelaha ka dhow iyo dadkaaga dariska ehelkaaga oo kale inaad ka caawin karaysid barnaamijyada nalalka oo kale markay gubtaan korontada xarka oo kale markay halaabaan waa inaad aad u feejignaatid korontadu aad ayay u dhib badan tahay marka waa inaad arintaasi ka fiirsataan insha Allah iminkan barnaamijkii baynu bilaabaynaa qalabkii halkan buu noo yaalaa isla socod wanaagsan insha Allah masaradii ayaan qaatay iyo qalinkaygii marka waxaan doonayaa inaan qaab cabir ah oo aniga aan soo qortay markii hore inaan
hadda aan u cabiro. Cabirka anigu soo qortay wax kale maaha, waxaan doonayaa boxkii qaabka macnaha uu ila ekaanayo lightkayga keliya baan soo qortay. Waad weyneyn kartaa, waad yareyn kartaa, hadba boxki intuu kula ekaanayo macnaha afka hore iyo geesaska bay ku xiran tahay cabirkaaga. Anigu haddaba cabirkayga waan soo qorshaystay, qaabka aragtan ayaan haddana macnaha aan u qorayaa. Qalinka meesha aan marinayo waa meesha aan doonayo inaan maqaska aan kaga jaro. Haddii aadan macnaha wixii aad calaamadsanin oo cabir aadan u samaysanin, waxaa laga yaabaa inuu boxka ama cabirka qaabka aad u jaraysid inuu kaa leexleexdo oo boxki hadhow uu kuu simi waayo sida aad doonaysana uu kuu noqon waayo. Xirfadaha gacanta waa xirfadaha horta markastana aan sheego runtii aan kuna soo celceliyo waa xirfadaha ugu wanaagsan xaqiiqatan wax laga yacni lacag laga samayn karo. Aadanuhu inta badan marka loo sheego xagga nacfiga wuu u degdega og yahay, waxaa laga yaabaa inuu weliba uu ku dhiirado wixii. Marka xirfadaha gacanta qofku hal abuurkan yacni xagga farsamooyinka gacanta oo kale ah. Qofka markuu kuwaas oo kale uu ku baraarugo oo dhinaca weliba uu ka fiiriyo nacfiga uu ka samayn karo. Xaqiiqatan anigu sida aan aaminsanahay qofku noloshiisu ku kaafin karaysaa, qoyskiisa kaafin karaysaa. Marka wax aad u fiican wey, weliba waa kasab xalaal ah oo waxaad maalaysaa xoogaagii, maskaxdaadii waad fikiraysaa, waxyaalo badan baad isu keenkeenaysaa. Waxaad isticmaalaysaa waqtigaagii, agabkii, qalabkaagii. Laga yaabaa mid xataa inaadan u baahnayn meel yacni xarun weyn iyo lacag badan kaaga baxdo. Kaliya meel yar oo kooban haddii aad fiirsid oo aad wax yar ku samaysid waad ku guuleysan karaysaa runtii. Marka ma ahan yacni in laga xishoodo ama laga baqo shaqooyinka noocan oo kale ah. Haddaad dib u eegtaan macnaha meheradaha qaarkood ee ugu mashquulka badan markasta aan customer-ka waayin waxaa kow ka ah yacni dadka farsamo yaqaanada oo kale, kuwa mobilada, kombuyuutarada, fridge-yada, agabyada noocaas oo kale la isticmaalayo electronic-ga. Inta badan goobahaas waa mashquul. Waxay mashquul u yihiin waxaa weeye waa baahi taagan ah oo qofku markasta u baahan yahay in baahidiisaas laga haqabtiro. Marka waxaan xasuustaa waqtiyada ka mid ah oo aan korontada aan tababar aan ku qaadan jiray oo kale, waqti hadda aan runtii muddo laga joogo. Waagaasi dhayal bay ahayd, laakiin muddo kadib hadda waxaan dareemayaa weli nacfigii waqtigaas ilaa hadda aan ku qabo inuu yacni faa'iido aad u weyn ay ahayd. Waxyaalaha yaryar ee iga halaaba oo kale in aan anigu samaysto, aan cidna ugu yeerano, fundi ugu yeerano oo aan anigu isku kaafiyo. Bal ka waran marka aad macnaha aad meherad u furitid oo aad shaqo ka dhigatid oo markasta aad ku tashatid oo usoo fikirtid oo usoo labisatid oo waqtigaaga soo qaadatid. Marka wax aad u wanaagsan, waa nacfi aad u wanaagsan, waana xalaal iyo kasab xalaal oo aad u wanaagsan weeyaan. Marka arrimahaas aad baan u baraarujiyay xaqiiqatan shakhsiyadeedana aad baan u jeclahay dhalinyarada inaysan ka xishoonin markastana ay ku baraarugaan shaqadu kala wanaagsanaanteeda, kala quruxsanaanteeda ka sokow. Shaqo waa shaqo un, waxay kaaga baahantay waqti. Boxkii waan jaray sida qurux badan ee farshaxanka ah aad u wanaagsan baan u jaray. Waad aragtaa afarta dhinac waxaan doonayaa in macnaha kuwa isla eg iyo kor iyo hoosba inaan ka sameeyo. Afartii xabo oo isla eg sidaas ayaan u jaray. Waad aragtaan afartiiba hadda waa ii diyaar. Afar qayb oo isla eg oo labada dhinac ah iyo kor iyo hoosba ah. Kadib xagga dambana meesha ugu dambeysana mid yar baa geli doona isagana waa inta soo hadda la wada ogolaa. Marka afartan aan diyaarsado waxaa ii dhiman inaan foil-yada baashan foil aan ku xiro foil. Marka si aan iyadana ugu xiro waa inaan ku cabiraa boxki intuu la eg yahay inta hadhow soo laaban doonta ka sokow oo aan ka jari doono mooyaane inta kale waan cabirayaa. Waxaan ku isaga unba haddana mastaradii ah oo maadaama isaga aan ku level gareynayo isaga ku xirayaa. Kooladeedii baan isticmaalayaa, kooladii baad marinaysaa. Koolada si fiican baad geesaska oo dhan aad uga marinaysaa. Markaad marisid kadib ayaad foil-yada si tartiiba oo qurux badan u saaraysaa. Foil-yada marka aad saartid kadib oo afarta xababa aad saa ka yeeshid oo aad hawada ka saartid oo aad afarta dhinac iska leekaysid si wanaagsan oo qurux badan aad u samaysid. Kadib waxaan sameynaynaa afarta dhinac ayaanu macnaha intii yareeda dheeriga ah oo ugu talagalnay inay iskaga xiranto boxada ayaanu ka soo laabaynaa boxka. Si iyadana aan si fiican ugu laabno waxaan doonayaa inaanu isticmaalno isla mastaradii macnaha inta yar ee dheeriga ah mastaradaan isticmaalayna sida haddaba aad aragtaanba. Mastarada markaa sidaa ugu soo laabo
oo aan si intaa yar dheeriga waa in aan ugu talagalay inaan markii horena aan ku darsaday qaabka cabirka ah. Marka cabirkaaga waa in aad uga taxadirtaa. Markaan kooladii baan marinayaa kadib waan isku dhajinayaa. Qaabkaan isku dhajinayaa waa qaabkaas afarta dhinacba sidaas ayaan isaga dhajinayaa. Markaan isku dhajiyo oo koolada ay qalasho kadib boxkii sidan ayuu noqonayaa. Wow, masha Allah. Xagga sare ee ugu dambeysa gadaal waad aragtaa waa meel daloosha. iyadana waxaan rabaa boxkaasi box yar oo la eg inaan isagana cabirkiisa ku samaysto. Boxka yarka ah waa ka aan gadaalka hadhow aan kaga abuuri doono, laakiinse waxaa ka gelaya sida aragtaan haddana aan ku cabirayaa macnaha guluubka bahalkiisa uu gelaya. Waxaan rabaa inaan halkaa kasoo dusiyo. maasha Allah, waaban dhameeyo, waad aragtaan waan ku dusiyey. kadib bahashan qaybta dambe xagga dambe waxaa kaga xidhmaysa xariga korontada ay sokotka noo gelayso. marka korontada xagga markaan kaga xidho kadib boxka waxaan rabaa inaan meeshiisa aan ku celiyo aan ku xidho. sidaan sheegay markasta korontada aad bay u khatar badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. marka waa in aad uga taxadirtid, uga feejignaatid, markastoo aad sameynaysid aad ogaatid waxa aad sameynaysid. waa aad bay u khatar badan tahay runtii. gadaal markaan kaga xidho kadib markan waxaan isticmaalayaa switchkii daaradamihii aan kal hore aanan isticmaalin maadaama xarig fiican oo dheer aan haysto. isagana dib baa idinka tusayaa meesha ugu dambeysay meelahaas ayaan gelin doonaa. qaybtii yareed waan dhameeyey ee dambe xarigii gulubkii waa geliyey, waad aragtaan. kadibna dushana isagana box yar oo kale aan kaga xidhay. boxka yaree dusha isaga wuxuu ka dhigan yahay korontada xagga dambe way ka yara qaawantahay. waxaan ugu talagalay inaysan qofka gacanta aysan kaga dhigin ama shoog aysan sameynin, waayo marka xariga saasoo kale uu banaanka u yaalo khatartiisa ayaa badan. korontadu markastana waan sheegaa. halkaa ugu hooseysa barta aan koolada marinayo waa warqadii yareed ee caddeyd oo aan afka hore boxka aan kaga dhajiyey. waad ku cabiraysaa isagana inta dheeriga iska jaraysaa. qaybta yar aan lasoo haray waxaan ugu talagalay aan koolada marinayay inay ku dhigto qaybta weyn ee boxka ah si aysan baashi uga dhicin. waad aragtaan afarta dhinacba sidaas ayaan uga xidhay. waan ku kooleeyay. markay qalasho dabcan waad arki doontaan meesha ugu dambeysa insha Allah. iminka waxaan ku xidhaynaa switchka yaraa ee qaybta sokotka korontada ayaan ugu talagalay ee ugu dambeysay. iyadoo lafteedu waan kala hormarsaday meeshani. qofka siduu rabo ayuu kala hormarin karayaa. qaybtan baa hormarsan kartaa, switchka qaybta dhexdeeda daaradawiyaha macnaha ku xijin kartaa. adiga hadba sidii kuu fudud ayaad sameyn kartaa. khasab ma aha sida aniga hadda wada aan u sameeyey inaadna isugu xijisid. adigoo sida kuu fudud iyo qaybta kuu fudud ayaad ka bilaabaysaa. qaybta adag xataa waad hormarsan kartaa, qaybta fudud baad dib dhigan kartaa, qaybta dib fudud baad hormarsan kartaa, qaybta adag baad dib dhigan kartaa. kan waa daaradamiyihii. daaradamiye waa switchkii on and offkii. marka waa dabcan magacaasi in badan baa Soomaalida u taqaanaa daara damiye. uu daara wuuna damiya. wuxuu naga anfacayaa isagu marka qof aan ku caawinaynin oo kale inaad adigu meel dhow xariga hadaad kaga xidhato inaad meel dhow aad ka densatid ka shidatid. waa yacnihii adigii farsamadaada. dadka qaar baa meel dashasha geeya. anigu waxaan jeclaystay inaan soo dhaweysto oo kursiga aan fadhiya aan rabo inaan wax ku duubo oo kale inaan gacanta ku haysto si aanan qofka u dhihin yaa caawinaya. ama mararka qaar dee qof ilmo jooga laga yaabaa waa dhacdaba markaan wax duubayo. marka qofka waxaa raba inaan gacanteeda ku damiyo oo aan iska shido oo iska dansado baan jeclahay markaan wax iyago dhansad garaysto. sidaas ayaan u xidhay. kadibna coverka yaraa dushaan ku xidhi doonaa. coverka dusha markaan ku xidhno kadib waxaynu arki doonaa natiijadii ka dhalatay guusheeni. wow, maasha Allah, waa kaal nalka shidan. iminka waxaynu haysanaa dhal dhammaystiran oo aynu ku doobi doono muuqaalka ugu dambeeya. ugu dambeyntii inagoo soo gaarnay halkii ugu dambeysay ee muuqaalkeenan. qaybtan ugu dambeysay iminka waxaan ku duubayaa laydkii aynu sameynaynay. dabcan idinkuna waad idaawanayseen ana gacantaan ka sameynayay oo waynu wada jirnay. muuqaalkan iminka aan duubayaad aragtaan kalarkiisa cadaanka wuxuu ka duwan yahay xilligan barnaamijka aan sameynayay. waxay isku xirxirayay waxaan isticmaalaya laydkan ka duwan oo waxaa ku jiray xooga yar oo guduud ah sida aad muuqaalka ka aragteenba. kan iminka waa keenu gacanteena ku sameynay wacnaha uu ka duwan yahay oo cadaan baad aragtaan iyo kalarkaygii muuqaalkaygii inuu si fiican loo arki karayo. gacanteeda waxaa ku jira bahalkii aan ugu yeedhayay daaradamiyaha switchkii. daaradamiyuhu wuxuu controlaa gacantaada uu kugu jiri karayaa inaad laydka meel dhow ka shidan karayso xilliga aad kamarada aad on ka dhigto oo kale. haddii qof kaa duubayo
oo qof gacantu ku wada hayna waa ta ugu wanaagsan balse tanoo kale waxay ku caawinaysaa xilliga aad kaligaa tahay iminka muuqaalkan lightkan haddii aan damiyo oo aan switchka ka damiyo muuqaalkayga sidan ayuu noqonayaa muuqaalkii wuu isbedelay wax walbana isbedeleen quality-ga muuqaalkuna wuu iswada bedelay asxaab badan baa sidan wax ku duubata oo yacni laga yaabay inay jecel yihiin iyagu ama laga yaabay inaysan haysanin agabkii ay wax ku hagaajin lahaayeen ama muuqaalkooda ay ku tayan lahaayeen asxaabtaas haddaba haddii ay bahalkan oo kala samaystaan muuqaalkooda sidan ayuu noqonayaa waxaad dareemaysaa kala duwanaanshiyaha xilliga lightka cad haysatid xilliga lightka guduudan haysatid iyo xilliga lightka aadan haysaninba marka waxa markasta wanaagsan in xirfadaha noocan oo kala ah lagu xoojiyo waxyaalaha aynu doonayno anigu marmarka qaar wax baan jeclahay inaan duubo sidan oo kale aan barnaamij wanaagsan oo noocan oo kale idin la wadaago taasoo kale waxay ugu dhiirigelinaysaa inaan anigu samaysto waayo lightkan isticmaalo waa guduud inta badan oo color baa ku jiro oo muuqaalkayga uu isbedelaa haddaan color correctionkayga xilliyada editingka markaan sameynayo oo kale wuu yara dhibaa marka waxaad dareemaysaa iminka kii saxda ahaa inaan haysto oo weliba gacantayda aan ku samaystay haddaba waxaan baraarujin lahaa oo dhalinyarada maadaama anigu dhalinyaro aan ahay dhalinyaradana inta badan aan la hadlo in xirfadaha gacanta kaliya ma aha inaad light samaysid ama aad yacnihii arrimaha noocan oo kale hadda wax duubista waxaasoo kale aad ka shaqeysid inaad ka shaqeynaysid balse xirfadda gacanta nooc ay tahayba waa xirfadaha ugu wanaagsan oo qofku ku hodmi karayo waxna ku qabsan karayo waad ku shaqeysan karaysaa waad ku noolaan karaysaa haddii aad cilmi kale iyo aqoon kale aad leedahay tanina waxay ku noqon kartaa mid dheeri ah sideedaba lama joogo xilli la isku koobo hal xirfad waxa wanaagsan inaad xirfadaha badsato oo aad 2 iyo 3 iyo 4 baad ka dhigan karayso ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay maskaxda hala tuujiyo gacmaha laga shaqeeyo farsamada gacanta iyo waxyaalaha wanaagsan ee waxtarkeena lehna aynu wada barana dhameyntiinba aad baad u mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته